calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furta abuur wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada talaadaha khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qabanqaabada mudaharaadii waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo si xawli ugu socda magaalada Muqdisho. Sida ay ila wareedo lagu kalsoon yahay u sheegay calan sida media waxaa si xawli ay magaalada Muqdisho uga bilowday qabanqaabada mudaharaadii looga soo horjeedo madaxweynihii xilkii ka dhamaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaasoo lagu wado in ay magaalada Muqdisho ka socdaan inta uu banaynayo xafiiska sida warbixinta lagu sheegay. Mudaharaadyada ayaa waxaa qabanqaabinaya dhalinyaro iyaga isxilqaamay kuwaasoo 4 sano ee lasoo dhaafay kala kulmay dowladda Farmaajo tacadiyo isugu jira xarig shaqo la'aan iyo jirdil iyo caburin xoogan sida calan sida media u sheegay mid ka mid ah dhalinyaradaasi oo naga codsaday in aan magaciisa qarino. Shacabka Muqdisho ayaa quuska istaagay midowga musharaxiinta mucaaradka kadib markii ay dhowr jeer ballan qaadeen in ay qayb ka noqon doonaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Farmaajo dhacday. Si kastaba ha ahaatee, sidiina weli ma dhicin, laakiin waa la filayaa musharaxiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed inay mar bannaan bax isugu imaan doonaan. Dhalinyarada ayaa sheegay annaga ayaa xuquuqdeenna raadsanayna, mana ka sugayno musharaxiinta caruurtooda dibadda ayay wax ku bartaan, qaarna ay ka shaqaystaan in ay noo soo celiyaan xuquuqdeenna, ayay yiraahdeen dhalinyaradaasi. Madaxweynaha xilligiisa ku ekaa 8 Febraayo ayaanan dhag jalaq u siinin baaqyo ay u soo jeediyeen midowga musharaxiinta mucaaradka, waxaana dowladda Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in aanay u aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo in uu yahay madaxweyne xilligaani, isla markaasina uu qaatay taytalkii ahaa madaxweynihii hore oona la mid yahay kuwii asiga kasii horreeyey. Waxaa sidoo kale warmurtiyeed ay soo saareen musharaxiinta ay ku sheegeen in aanay aqoonsanayn in uu Farmaajo yahay madaxweynaha rasmiga, isla markaasina gebi ahaanba wax sharci ah ku joogin. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo dhalinyarada reer Muqdisho goorta ay dhigayaan bannaanbaxyada, isla markaasina qabanqaabadii diyaar garowgii iyo boorarkii ayaa la diyaarinayaa. Dhinaca kale, qoorqoor iyo Guudlaawe oo bixiyey $10,000,000 oo madax furasho ahi, madaxweynayaasha galmudugii Hirshabeelle ayaa bixiyey lacag madax furasho ahi oo duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan loogu haystay dad shacab ahay iyo gaadiid badan. Lacagta ay bixiyeen qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa gaaraysa $60,000, waxaana tallaabadaasi ka mahad celiyey odayaal kala matalaya dhinacyadii ku kala wareegay lacagta iyo dadkii loo haystay madax furashada. Dadka lagu sii daayay madax furashada waxay gaarayaan 4 qof oo rag ahay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay deegaan u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay soo afduubteen qabaa'il ka soo jeeda Galmudug. Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan oo ay isku heeb yihiin maleeshiyaadka qaatay madax furashada ayaa 4 nin ee nabad qaba ku wareejiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xuseen Dhoore ugu horreyntii warbaahinta kula hadlay goobtii lagula wareegay lacagta iyo dhalinyarada waxa uu sheegay in dhaqankan uu yahay mid aad u xun oo loo sii dulqaadan karin, isla markaasina hadda kadib loo diyaar garoobay in si dhab ah meel loogu soo wada jeesto. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u mahad celiyey odayaashii dhaqanka ee dadaalka ka bixiyey sidii loo sii deyn lahaa dadkan iyagoo badqaba. Madaxweynaha Galmudug golihiisa wasiirada iyo odayaasha dhaqanka waan ugu mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen sidii loo sii deyn lahaa dadkan. Wax kasta waxaa lagu xaliyey walaaltinimo, gaadiidkii iyo dadkii ayagoo badqaba ayaa iminka lahayaa, ayuu yiri, isla markaasina deegaanadeeda ayuu ku laabanayaan. Tani ayaa noqotay mid fajac ahi maadaama lacagta ayaga ay bixiyeen ayna wax ka qaba karin qabiiladii dadka soo afduubtay. Dhinaca kale, xildhibaan ku baaqay in la xayiro madaxweyne Farmaajo xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xaaladda kala guurka ee Soomaaliya ee lugaha la gashay. Waxa uu sheegay in sharci ahaan madaxweyne Farmaajo wakhtigiisii uu dhammaaday, isagoo ka jawaabay eeda loo soo jeediyey mucaaradka ee ah in Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif ayuu sheegay inay ka hor inta muddo kororsiga samaysan ay la yimaadeen wax wadar ogol ahi, isla markaasina qayb dhan la doortay xildhibaanadii hore. Xildhibaan Xasan Yare ayaa ku taliyay in madaxweyne Farmaajo la xayiro si uusan qofna xil ugu qaadin xilna u magacaabin, maadaama uu xilkiisii ka dhammaaday isla markaasina uu yahay madaxweynihii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay madaxdii asiga ka horreysay haddii ay wakhti ku darsadeen kuwaasi waxay sii bilaabeen doorashadii oo xildhibaanadii ayaa la bilaabay, golihii sare ayaa la bilaabay, isla markaasina heshiis ayaa lagu ahaa in wakhti lagu daro. Laakiin madaxweyne Farmaajo hal xildhibaan ma dooran, heshiis laguma ahan, dadkii oo dhan way iska soo horjeedaan. Sidaa ayay 4 sano ugu dhammaatay, waana madaxweyne qasaaray, halan la xayiro, ayuu yiri. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media.
xog xasaasi ah wasiirada beelweynta hawiya oo shir xasaasi ah hadda la leh Cali Mahdi iyo wararkii u dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Wasiiradan ayaa waxaa soo diray Roble iyo Farmaajo isla markaasina sheegay in Cali Mahdi oo ah aabaha ugu weyn madaxweynayaashii hore inay la soo hadlaan kadibna madaxda kale ay la soo hadlaan. Wasiirada xukuumadda ee kasoo jeeda beelweynta hawiya ayaa shir kula leh hoygiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyagoo kala hadlaya xaaladda dalka sidii loo abuuri lahaa jawi deganaan ah iyo aragti wadaag ku dhisan isla markaasina xaaladda dalka loo dejin lahaa kadib saacadihii la soo dhaafay oo ay Muqdisho ka gashay xaalado siyaasadeed oo ka dhashay dhammaadkii muddixileedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Wasiirada ayaa lagu wadaa in Cali Mahdi u sii maraan madaxweynayaashii hore ee dalka oo kala ah Sheikh Shariif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud oo Hormuud u ah musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada dalka, isla markaasina sheegay inay marnaba u aqoonsaneen madaxweyne Farmaajo inuu iminka xilkiisii hayo uuna yahay nin shacab ahay. Si kastaba ha ahaatee, maskaxda wasiiradani ayaa ah maskaxdii ka dambeysay in madaxweyne Farmaajo iyo Roble ay soo direen, isla markaasina waxay doonayaan inay marka hore xaaladda ay dejiyaan ayna la hadlaan Cali Mahdi, Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud sidii magaalada Muqdisho arrinta loogu dejin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, wixii waro ka soo baxa dib ka daawo calan sida media. Dhinaca kale, xildhibaanku heyba Farmaajo oo yiri 1991 looma laabanayo madaxweynaha iminka waa uu sii joogayaa, isagoo ka jawaabaya xildhibaan Cabdishare Ciyaal Jecel qaraabana la ah madaxweyne Farmaajo, dadka ku dheggan farqaha madaxweynaha dalka madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa sida hadalka u dhigay ayaa sheegay in weli isaga oo xilka sii hayn doona waa Farmaaje, hase ahaatee uusan marnaba afkiisa ku soo oran madaxweynihii hore Soomaaliya. Xildhibaan Abwaan Cabdishare Ciyaar Jecel ayaa horay mucaarad weyn u ahaa jiray xilligii Xasan Sheikh Maxamuud, iminkana taageero weyn u ah madaxweyne Farmaajo maadaama qaraabo uu la yahay. Xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa qiray markii hore uu diidanaa doorasho dadban, sidaa awgeedna murannada dadka abaabulaya ay yihiin kuwa keenay in heerkani lasoo gaaro, taasoo ula jeedo markii hore waxa uu doonayay doorasho qof iyo cod ahay, isla markaasina madaxweynaha markii lagu dhagay kadib uu ogolaaday madaxweyne doorasho dadban. Cabdishare Jaamac oo kulankii maanta ka qayb galaya ayaa sheegay in marnaba aysan sax noqon karin awood muquunis kursiga looga saaro madaxweyne Farmaajo, isla markaasina waxa uu yiri Farmaajo halkan ayuu joogayaa, waa madaxweynaha rasmiga ah iminka sii joogo, tan iyo markii la helo madaxweyne bedelaya. Hadalkiisa waxa uu intaas ku sii daray in cid ay dan ugu jirtaa hid dagaal sokeeye iyo in la yiraahdo waxaa loo laabanayaa 1991 ma jirta, ayuu yiri, taasoo ula jeedo haddii uu dagaal dhaco madaxweyne Farmaajo reerkiisa wax dhibaato ahi kama soo gaarayaan magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalka kasoo yeeray xildhibaan Cabdishare Ciyaar Jecel ayaana la jeclaysan, isla markaasina loola jeedo in uu garab siinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo qaraabo u leeyahay. Dhinaca kale, wasiir xildhibaaneed Khadiijo oo xabadka u garaacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, wasiirka wasaaradda maaraynta musiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xabadka u garaacatay in Maxamed Cabdillaahi Farmaajo sii ahaan doono madaxweynaha qaranka. Xildhibaan Khadiijo Diiriye oo ku sugnayd xarunta golaha shacabka ayaa sheegtay in sharci ahaan inta madaxweyne Farmaajo shaqsigii bedeli lahaa isaga xukunka sii hayn doona ayay tiri, isla markaasina filla Soomaaliya ku diglayn doono. Waxay wasiir Khadiijo weerar afka ahi ku qaaday mucaaradka dowladda dhaliilsan, sheegtayna in aan marnaba la aqbali karin in la sameeyo wax sharci darro ahi. Madaxweyne Farmaajo ayay sheegtay in sharciga uu ku joogi doono sida iyada oo xildhibaan ahay kursiga u sii joogto iyo guddoomiye Mursal oo kale, ayay tiri. Khadiijo Diiriye waa mid ka mid ahay xubnaha ugu saameynta badan nabad iyo nolol ee difaaca hannaanka dowladda Soomaaliya, isla markaasina mar kasta taageerta madaxweyne Farmaajo sida ay kursigeeda u ilaashan lahayd. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan NISA oo xoog ku galay xarunta telefishinka magaalada Muqdisho ee Somali Cable, ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay si sharci darro ay ku galeen xarunta telefishinka Somali Cable oo ku taala meel u dhow isgoyska Boondheere, dhinaca degmada Warta Nabada. Sida lagu daabacay bogga uu telefishinka ku leeyahay barta Facebook-ga, ciidamada ayaa ka tirsanaa kuwa degan godka Jilocu, waxaana ay kaxaysteen laba ka mid ahay shaqaalaha oo kala ah Sayid Cali oo kaamirimaan ahay iyo darawalka TV-ga. Sidoo kale, maamulka TV-ga Somali Cable waxa ay sheegeen in ciidanka NISA ay bistoolada ku qabteen shaqaale ka tirsan telefishinka, isla markaasina aan la ogeyn sababta halkaasi u soo jabsadeen. Waana markii labaad oo ciidamada NISA ay gudaha u galaan xarunta Somali Cable, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in dib loo sii daayay laba ka mid ahay shaqaalihii oo ay ciidamada ka haysteen. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ay arrintaas u sameeyeen. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.